kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa k nn xafiiska qaramada midoobey ee soomaaliya ee ansom waxa ay soo saareen warbixin isugu jirta digniin iyo sidoo kale tala soo jeedin loo jeedinayo xubnaha muhiimka ah ee ka tirsan qaramada midoobey iyo si guud hay-adaha ku shaqeeya xayndaabka garoonka aadan cadde ee xalane warbixintan oo ka soo baxday xafiiska badqabka iyo amniga qaramada midoobey ee soomaaliya ee fadhigoodu yahay xalane ansom waxaa lagu sheegay in xafiiska amnigu uu helay xog sheegaysa in dagaalamayaasha al-shabaab ay qorsheynayaan weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwo toosa inay ka geystaan gudaha xayndaabka xalane weerarada waxaa la sheegay in shabaabku ay u adeegsan karaan dagaal toosa iyo weeraro ygesan karaan iyo qaraxyo lagu soo raray gawaarida oo shabaabku inta badan ay isticmaalaan warbixinta waxaa qeybteeda kale lagu sheegay looguna digay xubnaha muhiimka ah ee qaramada midoobey inay ka fogaadaan meel waliba oo la aaminsan yahay inay dadku isugu yimaadaan shabaabkuna ay bartilmaameysan karaan oo ay qarxin karaan وربحين تا حفيزك أمنيغا قرامدا ميدوغي إيه سوماليا وصو وحا سيدو كلا إيه كجر تا إن نوعيادا قرحيادا كران إيه كمي تاي حتا إن لابرت المامي سادو إيه دياردها إيه حالانا إيه مادا أما كرو دوقين دانك عركة وشباب شبابكو إيه أديكسان كران حفيزك أمنيغا قرامدا ميدوغي إيه سوماليا أنسوم سيدو كلا وحي سو shaqaalahoodana uga digeen inay isugu yimaadaan meelaha ay dadku ku badanyihiin sida hoteelada maaaxidaa iyo meelaha kale ee shaqaalaa qaramada midoba ka baaqsan karaaninay tagaan waxaa digniinta la sheegay inay bilaabanayso maanta o taarikhdu tahay kowda bisha agoost ayna markaa ku eg tahay ilaa kun iyo sieed boqol oo saacadood marka la qiyaasana noqon karta muddo ku dhow todobaad ama ka badan ayaana looga digayaa xubnaha qaramada midoobe inay tagaan meelaha ay dadka isugu yimaadaan xafiiska amniga ee qaramada midoobe waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in aada loo hubiyo amniga si guud xeendaabka xalane maadaama xogta ay tahay mid xasaasiya lagana cabsi qabo shabaabku inay geysan karaan weeraro toosa iyo sidoo kale qaraxyo digniinta kasoo baxday xafiiska qaramada midoobey ee soomaaliya ee ansom waxaay kusoo aadeysaa iyadoo oo shabaabku marar badan ay qaraxyo iyo weeraro toosaba ku qaadeen xeendaabka xalane oo ay degan yihiin hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa qaramada midoobay iyo saaxiibada caalamka ee soomaaliya taageera shabaabku dhowr jeer ayey ka dhex dagaalameen gudaha xalane sidaasoo kale weeraro qaraxyo ah ayay ka fuliyeen gudaha xeendaabka garoonka diyaaradaha e aadan cade iyagoo sidoo kale qaraxyo ka fuliyey afaafka hore meelaha muhiimka ah jagboyntayada laga hubiyo amniga dadka galaya garoonka diyaaradaha e adncade iyo si guud xeendaabkaba waxaa sidoo kale jirtay in shabaabku dhowr jeer ay weeraro loo adeegsaday madaafiic ku qaadeen xeendaabka xalane iyo garoonka diyaaradaha e aadan cade waxaana digniinta qaramada midoobay ay u muuqataa مثل موجوده يسوى على الحرير رنك امنيقا او اي قبان. حبناها مهم كأح يشق على هكتر سن حفيز كقرمدة مذوبي ايه سوماليا. ويل كيديو. ها. إيش أطري إسبتالة مجالة كوي سومالي سوداني. كو. بس. الله أكبر. ور ما يقطع بيلان لامي دكو أركاي. أبا متهاي تربتا مسات تبلل. تيا الله إله. حبا الله بين سومالي سوداني. سومالي سوداني هوسبيتال. S S H. Premier Wallet باه تراه بلشنا كوب حبيل ككدو كاميسو كويبسو أما كجيبسو. Premier Wallet. أديجا أديجا.